loo ahaado maamul goboleedka ama waxa weey uu bara saabka ka yahay Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynahana uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo maalin dhaweyte baaq u soo diray dadka sharafta leh ee qiimaha leh ee Somaliland degan ee ka ganacsada ee wax ku barta Somaliland ka soo baxay yidhi, waxaanu leenahay war intii nila joogtay ayaa nabad ku seexan la, intii nila joogtay ayaa wadnaha farta ku haysa, dhulkiina nabad ka dhiga. Intani mustaqbal wanaagsan bay halkan u soo doonteen, wayna ku nool yihiin, nabad bay haystaan, waxay haystaan jaamacaday haystaan, dad walaalahooda haystaan oo garab u ah. Waxaanu idiin sheegaynaa dhulkiina nabad ka islaaxiya, argagixisooyinka aada soo dhaweynaysaan joojiya, aada buurahiina u salaxaysaan, doonaysaan inaad magaca dowladaha adduunyada ku baarataan. Waxaanu idiin sheegaynaa in dalka Soomaaliland waaba maanta oo waxa weeye 7 sanad ku dhawaad uu jiray, isagoo intan ka taag daran oo ka dhaqaale hooseeya ayuu cadowga meel kastuu jooga ku soo dhici lahaa. Taasina waxay ku timiday dowlad wanaagayaga iyo shacbigayaga oo ah shacbi qaranka Soomaaliland ku dhaata oo u dhinta oo dhiigooda u shuba. Iyagana waxaa leeyahay arintaasi dadkii ay dhagxumadaasi soo gaadhay ee waxa weey ku dhaqan gobolada Soomaaliland, khaasatan gobolka Awdal wax ku barta. Waxaan idiin sheegaynaa sidii gudoomiyaha xisbiga uu cid horay uu u sheegay inaad dadkiina wax la qaybsataan, nabad ku waartaan, waxa weey sharaf iyo cisina dalkan aad ku joogtaan. Gobolkan Awdal dadka waxa weey mas'uul maanta idinkii waa anaga. Anaga waxa weeye maalinka maanta dadkan ku celcelinaya waa marti, waxa weeyaan waa sidan dad marti ay matiin. Soomaali marti iskuma noqoto meel kasta joogto, dhul waxa joogtiin dowlad leh, calan leh, wuxuu la mid yahay maanta Soomaaliland. Ninka ku nooli nin Mareykanka ku nool buu la mid yahay oo Soomaaliya. Marka waxa weeye dadku waa dad sidaas u nool. Kuwa halkan ka hadlaya dadka martida hayana waxa leeyahay dadkaas aad marti maaha, waxa weeye waa dad Soomaaliyeed oo shacabiga reer Soomaaliland la jooga, oo waxa weeye sida shacabiga reer Soomaaliland ba maanta uu joogo dowladda ee Soomaaliya in jaar ka nahay ay ugu nool yihiin, ay waxa weeye qaarkood cilmigooda iyo tacliintooda ugu shaqo tageen. Marka waa arrimo la siyaasadeynayo, uun arrimo siyaasadeysan inaan looga faa'iideysanin. Arrinta kale iyadana soo qaadaya waxa weeye waa arrinta ceelif weyn oo run ahaantii nabdoon imika. Ana rajaynaynaa inay nabaddaasi ku dhammaan doonto, Ilaahayna waa bishii barakaysanayd, waxaan ka rajaynaynaa inay halkaasi ku joogsato. Wixii dadaala iyo arrintaas oo afjirideedana waa kii hore ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gudoomiyaha xisbiga u cid injineer Faisal Cali Waraabe. Dad waxa galaya Birmageyda galaya, dad waxa galaya Soomaaliland qiimo kula galaya, dad waxa galaya arrintaasi ay dhibaysaa galaysa, wayna ku guuleysanayaan, wayna dhammaanaysaa biidnillaahi alkariim. Waxaanu Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqaynaa arrinta ceel afweyn iyo inaan la isku tolin madaxda wasaaradda arrimaha gudaha. Arrinta ceel dhinaca kale waxaan rabay iyagana inaan u mahadceliyo shacabiga gobolka Awdal oo ilaa xaliin nala soo hadlayay, oo waxa weeye noo sheegay inuu jiro nin waxa weeye mashaqaysta ah oo da'da uu leegyahay weligii waxa weeye aan caruurtiisa dhididkiisa siinin, oo shaxaad ku nool, oo hudheelada kolba qof ka dabagalo EDB dhaada, waa Cabdicasiis Raage. Aniga iyo adigu waxaan nahay laba dadkay ka soo kala jeedaan aad u kala duwan yihiin. Aniga waxaan ka soo jeedaa qoys dalka Soomaaliya la isku oran jiray taariikh kulahaa, Soomaaliland taariikh kuleh. Dalkan taladiisa iyo qarannimadiisa wax laga weydiiyo. Adna waxaad ka soo jeedaa uu adeer ka ahaa ninkii labada dowladood ee waxa weeye Soomaaliya iyo Itoobiya xuduudooda intay baabuur ku kala xireen ay ku kala jiiteen, sidii markuu waxa weeye labada dowladoodba basaas ugu ahaa markay isku qabsadeen. Adeerka ayaa laba dowladood baabuur ku kala jiideen. Taas waa taariikh jirtay ahayd. Basaasnimo hadday noqoto adiga dhaxal u leh, imikana adigunba waxa weeye dowladaha aad tirisay baabuur kugu kala jiidi doonaan, iyo dowladaha aad ka kala dhex shaqeynayso. Arrinta aad tiri argagixisa iyo Al-Shabaab iyo sheekooyinkaasna
waa wixii horay 2015kii dowladda xamar ee Soomaaliya ee nujaarka nahay uga iibsami weeyday ee uu geeyay Cabdisalaan Hadiye markii dambe ayaa booliis ay ka bixiyeen oo sanad dheer ka ahaa qodobka saddexaad ee rabay inaan xasuusiyo waxaad ku caanamaasheen inaad waxa way markaad aragtaan iftiin baxaya iyo dal dad iyo dad dadkan taariikh ku leh oo waxa way qaranimada taabagalka noqotay marjiceega loo noqdo wax laga weydiyo inaad dadka cambaarisaan argagixisay iyo al-shabaab iyo wati rajiimkii udub ee adigu aad basaaska ka ahayd ay waxba kaga qaadi waayeen madaxdi qaranka soo martay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdixiis Soomaali ay udub iyo rajiimkii waqtigaasi joogay ay ku sheegeen balse suurta gali weyday waxana wixii unbay lami tahay in la caayo iyo in la amaanana de madax baan u nahay oo dekaayo wax lamid laakiin de shacabiga waxaan xasuusinaynaa in waxa weeye dalkan afmiisharada shaxaad ku noolkii ee hudheelada laga fadhiisan kari laayo marka la arko qof walba u baxsanayo in aanay wax badan aan la weydiin doonin guuliyo gobolnimada shacabiga reer Soomaaliya u rajaynaynaa.